iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso abaaraha baahsan ee ku habsaday qaar ka tirsan deegaanada gobolka Nigebelay ayaa mar aanu u kurgalay xaaladda nololeed ee dadka deegaanadaasi waqooyiga xilli ay gudida abaaraha ee gobolka Nigebelay ay kormeer ku maraayeen isla markaasina iyaguna u kurgalayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dad iyo dunyada haddaba qaar ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen oo aanu wareys la yeelanay ayaa ka waramay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada iyo sida ay u taabatay abaartu dad iyo xoolaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim annagu waxaan nahay dadkii ay saameeyeen abaaru iyo xanuunada xoolaha iyo dadkaba cid kasta oo hore waxaanu degannahay gobolka Gabeelay daabiyadiisa anigoo ku magacaabaya rugtii anigu waan ka soo kacay waa hadlay asalaamu calaykum ilaahay baa mahadle walaalaha soo gurmaday ee degmada Gabeelay ka yimid baa mahadle marka waxa weeyaan aad iyo aadna waan u salaamaynaa marka waxaan nahay dadkii abaaraha dacal ka soo hayaamay waqooyi halkana ku soo dhacay iyo ku sii yaalaba haddii la guro abaartuna aad bay u fool xun tahay xooluhuna aad bay u tamar liitaan ambase way hadhaan ambase dhimashay leeyihiin marka aad iyo aad bay abaartu noo haysaa marka waxaan guddida abaaraha ka socota ee gurmadka iyaguna salaam bay leeyihiin marka dee waxaan dhowga ku arkayaana way arkayaan joognaa meesha la yidhaahda oo caadda ka xigta galbeed intoo hore galbeed ka xigta waxaan halkaa kula kulnay dad aada u tiro badan oo halkaas kusoo dhacay oo dadkii waqooyiga ka soo baxaya annagoo ku hadlayna magacaaga waxaan idin guddida abaaraha ee gobolka Gabeelay dadka aanu halkaa kula kulnay dad runtii waa dad aada iyo aada u dhibaataysan waa dad xiiqdaayay waxay ka soo baxeen waqooyi xoolahoodii taagdaran bay wataan lafahoodiiba ku taagdaran yihiin dadkii bar waa laga guray waxay yidhahdeen baabuur baa noo timiday oo hortiinba bar baa la qaaday inta kale laftirkeeduna dad meel gaadhaysa maaha dad iyo xoolaba halkaasi ku dhacdaysaysan yihiin waa dad aada u tiro badan oo aan lagu tiro karin tiralabaad waxay sheegeen dadkaasi inay xooluhu bukaan waxaad moodaa marka hore xooluhu inay xoolo yar shidishidis yihiin laakiin waxay sheegeen inay waxaasi tahay xanuun waxaa kale u sheegay inay dhakhaatiir lala soo gaadho oo xanaanada xoolo ay timaado meelaha kolba meel kolba meesha lasoo degaba iyaguna yimaadaan oo ay wareegaan sida ay guddidu u wareegayso oo ay dadkan gurmadkan ka qayb galaan xanaanada xoolaha iyadoo taasaan ku codsanayna iyada dadkani wallahi waa dad aad u dhib badan waana dad badan dee lama guri karayo halka ay joogaan ilaahu ma qiyaasi karaa haddaba jamhuuriyadda somaliland iyo dhammaan wasiirada golayaasha ummadda jaaliyadaha somaliland oo dhan hay-adaha caalamiga waxaan uduba weydiinaynaa oon u sheegaynaa inay dadkaasi dad dhibaatadooda iyo baahidooda la qiyaasi karo inaan ahayn lama qiyaasi karo dadka tirahaana laguma qiyaasi karo baahina laguma qiyaasi karo marka waxaan leenahay dadkaasi degdegaha loogu soo gurmado ha la soo gaadhsiiyo waxay cunaan waxay xidhaan waxay gogladaan dadkaasi waxoodu way qaadan kari waayeen dameerihii ay ku siteen dameerihii ku siteen muur u ahaa dameerihii waa kuwaas way baktiyayaan xataa waxay wadaan waxay ku qaataan ma haystaan waxay gogladaan waxay ku qaataanna ma haystaan dadkaasi waxaan leenahay dadka jecel bismillaahi raxmaani raxiim walaalayaal waxaan mahadnaqanaa ilaaha weyn ee waaxidka iyo degmada marka labaad degmada abaaraha guddiga Gabeelay ee noogu yimiday wadannada abaaraha iyo kala jabka aan ku jirno dad iyo duunyaba kaleelaha dhacay waxaanu ka nimidnay xeebta waxaanu soo marnay wadada Tuqri waxaanu maraynaa halka magaalada Awnuur waxaan ku soconnaa Fadac iyo wadannadii la mid ah isku soo wada duuba maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa iska sii adkaanaysaa nolosha dadka xoolo dhaqatada ee deegaanada gobolka Nigebelay taasi oo ay abaaro baahsan ku dhufteen deegaanada gobolka iyadoo qurba joogta ganacsatada dhammaan ummadda muslimiinta looga fadhiyey inay gacan ka geystaan saakulada abaaraha ee loo fidinayo dadkani ay abaaruhu saameeyeen waa maxamed xasan sheekh maxamed juba shabakada wararka hadh wanaag news
مقالة جبلي.